sida cadig ahayd maanta oo khamiis ahayd bha bisha may afarteeda waxa ay noo qabsoomay shirkii golaha wasiirada waxaa looga hadlaya agendayaal muhiima oo muhiimo ah qarankan soomaaliya waxaa uga horeeyaoo ajendaha ugu muhiimsan logadooda kamid ahaa horumarka laga sameeyay sugida amniga caasimada magaalada muqdisho oo warbinoaysooanigaayku aiijieahweeradawarija iyo argakfulin jireegaanobadasoomaaliagaaa caasimadaooqokiibahoosoodhigaweeraiyofadaalooawekoargaxisaataawaguulso adowlaa soomaala iyo siyaaadeedakuaadan dhinacasugida amniga sidaaogtiibisiiamadanwa aylaguna afuray nabad ilaailalagu ciido ila haatana ciidamada xooga dalka soomaaliyeediyo dhammaan ciidamada qalabka sida waay heegan uyihiin in ay sii wadaan sugida amniga caasimada iyo gobola kalee dakaiyadoo soo dhowdahay bilowa wejiga labaad eedagaalka lagula jiroawaarijta qodobka kale muhiimka ah ee looga hadlay shirkan golaha wasiirada waxa uu ahaa soo daadgureynta dadka soomaalida ah ee ku xayran amaba u dagaalku ku qabsaday dalka suudan guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisal wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray ilaa iyo boqolaal soomaali ah in laga soo daadgureeyay e, dalkaasi suudanana keene soomaalia qaarkoodna ay weli joogaan e, dalka ethopia qaarna ay joogaan

huan oo qiimo jabansidoo kale waxaa golaha wasiiramaanta ansixiyay heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee soomaalia iyo kenya heshiiskaasi oo horey u jira balse dibu cusboonaysiin lagu sameynayo islamarkaana labada dal ee daliska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimkaahiaduulimaaka dhexeeya qodobo kalena way jiraen loga hadlay shirka golaha waiiradakintaasaya gu muhiimsana